ardayda fasalada 8-aad dugsiga hoose dhexe Chamber ee magaalada Ceer Gaabo ayaa maanta munaasabad sagootin iyo duco isugu jirta ku qabtay dugsigaasi. Munaasabadan ducada iyo sagootinta isugu jirtay oo ahayd Mr. Ersala loo soo agaasimay, isla markaasina ay soo qaban qaabiyeen ardayda fasalada 8-aad ee dugsiga hoose dhexe Chamber ee magaalada Ceer Gaabo ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi, waxana ka soo qayb galay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Chamber, isuduwayaal, guddida waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Chamber ee magaalada Ceer Gaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Chamber Axmed Maxamed Faarax oo ka faallooday taariikhda dugsigaasi iyo weliba baahiyaha dugsigaasi u baahan yahay. Haddaan iskuulkan warbixin yari naga siiyo, iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee Chamber waa dugsiga ugu ballaaran gobolka Sanaag, wuxuuna ka kooban yahay 3 qaybood: dugsi hoose dhexe 1-8 ah iyo dugsi AB ah iyo dugsi special needs ah. Ardayda dhigatay tiradooduna hadda waxa weeye 2038 arday. Iskuulka sida aynu ka warqabno waxaa la dhigtaa 3 shifti. Markii galaasyadii qaadi waayeen ardayda gelinka hore, marka 12-ka laga rawaxo, shifti dambaa soo gala, shiftigaasina wuxuu baxaa 4-ta, shifti dambaa soo gala oo ka baxa 6-da, taasoo halka ay nooga turjumaysa yaraanta galaasyada iyo qalab la'aanta ka jirta dugsiga. Waxaan kaloo in badan aanu ka wada hadalnay gudoonka wasaaradda waxbarashada, in badan aanu ka codsanay in la helo hool shirareed, sababtoo ah maanta xafladdan aynu fadhino waynu aragnaa bacadka ardaydu fadhido iyo cadceedda ku dhacaysa iyo buugtoodii inay hadhaysanayaan oo ay harka dhiganayaan. Waxaynu halkaa ka dheehan karnaa baahida aynu u qabno hool lagu shuhaadba gudoonka wasaaradda waxbarashada, baahiyahayaga oo ah fasalada, hoolka iyo qalabaynta, in sida u dhaqsiinya badan ay wax nagala qabtaan iyaga iyo keero aanu in badan u mahadcelinaynaaba. Xafladeenan maanta waxaa soo qaban qaabsaday fasalada 8-aad ee nooga gudbaya sanadkan dugsiga sare, iyagana ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay ka dhigo kuwii ku guuleysta imtixaanka shahaadiga ah. Sanadka maanta waxaan doonaynaa 10-ka sare, haddii aan laba idinkeeda 2016 aynu maanta, haddii aan laba idinkeeda laya aynu gaadhno. Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Chamber ee magaalada Ceer Gaabo ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaalihii ay ka barteen dugsigaasi. Waqaala Rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam, udlib ilcilma walow kaana bisiina walaa yumkinu alcilmu ilaa bikhalaaqi alfaadilati alkarimati walidaa qaala shaaciru laa taxsab ilcilma walaa laa taxsab ilcilma yanfacu waxdahu. macalinkiin dhowra balciisa ee maamulaha wanaag la horqaada wajigiinoo furan, macalimiin suuban baa saafi noogu jira. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira isuduwayaal, gudoomiyaha waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa, guddida waalidiinta iyo marti sharaf kale. Dhallinteennan gaashaaman ee aaggan lagu goobay iyo macallimiin gaarahoo nagu golmeeraysa iyo guurtidii waalidka oo goob kastaba taagan, intaasoo guddoona fadhida garabadiinaase weynaa go'aamada murtida khayr ku gunudaanay guulaysta ee waxaanu nahay guurti shaaxman. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka. Dugsigu wuxuu u baahan yahay fasallo loo kordhiyo, waa run. Annaguna waxaanu leenahay dowladda Soomaaliland ama wasaaradda waxbarashada baahidaasi waa taagan tahay. Maanta waxaa noo sharafaa inaan ka soo qayb galo xafladan loogu ducaynayo 124 arday oo fasalka 8-aad ah oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Chamber. Maamulka waa iskuulka ugu tirada ardayda badan, waa iskuulka ugu macallimiinta badan, waa iskuulka ugu dhibta yar weeye, iskuulka ugu dhibta yar weeye. Aad baan idinku mahadcelinaynaa, waan idin salaamanaa, waa idin ducaynaynaa. Gabagabadiina waxaa ardayda fasalada 8-aad ee sanadkan dhammaynaysa ee dugsiga Chamber shahaado sharaf guddoonsiiyeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi, isuduwaa ciyaaraha gobolka, isuduwaa shaqada iyo arrimaha qoyska, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Chamber iyo macallimiinta ka howlgasha dugsigaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.